dhageystow ogow hadaadan halka qaybka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka ku soo dhawaada xog culus Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo si weyn u beddelay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo kadib markii shalay dad shacab ah aad u fara badan ay ka barakaceen magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame ayaa yiri Farmaajo waa hoggaamiye kooxeed habeen meel ciidan dul dhiga xaafad cusub taasoo sababta in shacabka barakaco u jeedka ugu weyn ee uu leeyahay waa in uu dadka ku qasbo in ay xukunkiisa xukun ku aqbalaan waxaan la hadlayaa ciidanka inta wali damiirkooda nool yahay Farmaajo wuxuu qaxinayaa waalmihiina waalidiintiina iyo walaalihiina wuxuu qaybiyay ciidankii Muqdisho magaalo colaadeed ayuu ka dhigay wuxuu xaalufiyay qasnadii dawladda federaalka Soomaaliya dagaalka oo aad ka diidan ayuu dalka qax iyo dhibka ugu baaqsan kara ayuu yiri asigoo fariin u diray ciidanka federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee waxa uu sidoo kale ku eedeeyay in qasnadii dawladda federaalka Soomaaliya ay sagxadda taagan tahay horey ayuu u sheegay wasiirka maaliyadda si kastaba ha ahaatee dadka shacabka ay barakacaya waxa mas'uuliyadeeda dusha saaranaya ayuu yiri madaxweynaha waqtigiisa dhamaad maxamed cabdillaahi farmaajo dhinaca kale koonfur galbeed oo ka hadashay go'aamadii ra'iisul wasaare roble dowlad goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya ayaa soo dhaweeyay go'aankii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble warka ka soo baxay koonfur galbeed ayaa lagu yiri in dib loogu noqdo wada xaajoodkii doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17 sebtembar 2020 iyo tala soo jeedin ka soo baxday wada tashigii guddigii farsamo ay ku yeesheen magaalada baydhabo 16 febraayo 2020 in laga fogaado wax walba oo dhaawici kara midnimada wada jirka iyo nabadgelyada dalka lagana fogaado siyaasadeynta iyo kala qaybinta ciidamada qalabka sida in madaxda dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha ka ah ay si wada jir ay ugu wada shaqeeyaan xasiloonida iyo geedi socodka dawlad dhiska Soomaaliya dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya wuxuu uga mahadcelinayaa beesha caalamka iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya taageerada ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed ayaa lagu yiri warka ka soo baxay koonfur galbeed si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo ayaa gabi ahaanba garbihiisa la baneeyay dhinaca kale Axmed Faqi oo u jawaabay wasiir xundubay bililiqo ka weyn ma jirto kursiga talada dalka oo xoog lagu haysto wasiirka amniga galmudug Axmed Macalin Faqi ayaa u jawaabay wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xundubey Jimcaale oo shalay sheegay inay soo baxeen kooxo ku dhex gambanaya xaaladda Muqdisho markasta ee uu ra'iisul wasaare Roble hadlo waxa hadalkiisa mid khilaafsan ka daba dhaha wasiirka amniga Xundubey Roble wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin maantana Xundubey wuxuu iclaamiyay dagaal ayuu yiri xildhibaan Faqi wuxuu wax lala yaabo ku tilmaamay sida loo kala sarreeyay xukuumaddan ay khilaafsan yihiin wasiirkii amniga iyo ra'iisul wasaaraha saaxiibkay Xundubey waxba la baliqaystaa ayay ahayd xujadiisa ugu weyn ee uu dagaalka ku xalaalaysanayo laakiin miyuusan ogeyn bililiqo ka weyn kursiga dalka looga talinayay oo xoog lagu haysto in aysan jirin ayuu isweydiiyey xildhibaan Axmed Macalin Faqi wuxuu ku eedeeyay wasiir Xundubey in isagoo kursi bililiqo ahay difaacaya inuu cid kale ku eedeeyo wax bay bililiqaysanayaan fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media war deg deg ah qorqor iyo guudlaabe ugu dambeyntii garabkiisa ka baxay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo isla markaasina sheegay inay ka soo horjeedaan muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo sidoo kalena cambaareeyay dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho qorqor iyo guudlaabe oo dhiigii haweenima dib u soo ceshtay sidoo kale war deg deg ah ra'iisul wasaare Roble oo ka soo horjeestay muddo kordhinta Farmaajo lana saftay guudlaabe iyo qorqor Farmaajo garabkiisa waa la baneeyay mis casili doonaa mise madaxweynayaasha galmudugii Hirshabeelle ayaa wadajir waxay u soo saareen war saxaafadeed ay galabta uga hadleen xaaladda dalka iyo muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo 11 qodob ayay ka soo saareen waxayna ku sheegeen labada maamul inaysan raali ka ahayn dagaalka dhaca Muqdisho muddo kordhinta Farmaajo loo sameeyay ay iska diideen shacabkana ay uga baaqeen inay mid noqdaan oo ay iska diidaan cid walba oo ka soo horjeeda wadajirkooda ummadda Soomaaliyeed qorqor iyo guud ayaa waxay maamul goboleedyada ugu baaqeen inay qaataan doorkooda ku aadan doorashada iyo sidii loo qaban lahaa galmudugii Hirshabeelle ayaa muujiyay walaaca ay ka qabaan in dalka loo horseedo dhibaato burbur iyo dowladnimada ka soo horjeedo Axmed Qorqor iyo Cali Guudlaabe ayaa saaxiibtinimo dhow la ah madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo hase yeeshee la sheegay inay ka hor yimaadeen qorshihii muddo kordhinta Farmaajo waa uu jabay ugu dambeyntii labadii qofood ee garbihiisa ahaa oo uu ku tashanayay ayaa ka soo horjeestay
قول وين أي أسوه يتم معارض كإسلام مركزنا قرقر إيا على قد لاب أي شك وين كقبين إن أي تاغيرا مدكرار سيجي وقود دبين تبنانك أي إسكينين فرما جوغر به سوالك بحي أعكال ور وين رئيس الوزارة روبلو أسنا ور مرتيل صوصار إسلام مركزنا كهور يمد مدكرار سيجا مدحوينا وقت يسيدا مادا فرما جلانا سفتي قرقر يقود لاب فرما جمال عدلا يوكو صردعي ور مرتيل أي صوصار مركي أن تحقل يدروفها أذق دلك أو كجر يباهيد الله قبو إن حل دك دقاي لغا غارو أرما دور شدا أي عكيران markii aan la tashiyo ballaaran la sameeyay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed waxaan soo saaray warmurtiyad ayuu yiri ugu dambeeyay Roble ayaa fahmay galdarada iyo kursi jaceylka madaxweynaha waqtiga dhamaaday Farmaajo isla markaana dadka Muqdisho ku dhamaanaya ay yihiin Ra'iisul Wasaare Roble qaraabadiisa dhigiisa waxa uu yiri ko waxaan ku celinayaa markale sida aan ugu xumahay xisadii culadeed ee ka jirta magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafay iyo natiijada xun ee ka dhalatay taas oo sababtay barakac shacab badan oo danyar ahay laba waxaan soo dhaweynayaa warmurtiyeedkii ay soo saareen labada dowlad goboleed Hirshabeelle iyo galmudug dowlad goboleedida Puntland Jubaland Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa in ay qayb ka qaataan geedi socodka nabadda iyo dardargelinta doorasho xor iyo xalaal ah ayuu yiri Roble saddex sidoo ku cad barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanka ka hor akhriyay waxaan diyaar u ahay in aan dalka ka hirgeliyo doorasho lagu heshiiyay 17 September 2020 afar dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka dalka waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaar garoobaan in uu dalka aado doorasho isla markaasina la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhimaya arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka shan ciidamada qalabka sida waxaan farayaa in ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah isla markaasina ay sugaan amniga si gaar ah waxaan taliyaasha ciidamada u faraya in dib loogu celiyo ciidamada xiriyahooda ayuu yiri lix siyaasiinta mucaaradka ay waxa ugu baaqaya in ay joojiyaan ficilada iyo dhaqaaqyada abuuraya colaadda waana in ay ku ekaadaan guryahooda iyo goobahooda gaarka ah ayuu yiri todoba doorka beesha caalamka waa muhiim waxaana codsanaya in ay sii wadaan taageerada ay u fidinayaan dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ugu dambeyntii Ra'iisul Wasaare Roble ayaa garabkiisa baneeyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Farmaajo ma qorshe isloog yihiin miya masar Roble ugu dambeyntii waxa uu diidan yahay xasuuqa ka dhacaya magaalada Muqdisho Farmaajo mis casri doona mise labadii sano ayuu ka laaban doonaa saacadaha soo socda ayuu hadli doonaa fadlan la joog oo daawar bixinadii ugu dambeeyay Farmaajo waa uu jabay garbihiisa waa laga baxay hawiyihii oo idil oo garbihiisa taagnaa oo ku garabsiinaya muddo kordhinta caawa ayay baneeyeen alan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka